Manta, ovaj Bishop Ty Sutton waxa aanu halkan ku qabanaynaa tilmaamaha iyagii yaraa ee aanu tilmaami jirnay xukuumadda haddii aanu nahay rajada xisbiga rajada shacabka ee wadani hadiyo goor mucaaradka iyo muxaafidku waxay isku leeyihiin tilmaan ee wadanka ay naga dhexeeya waxaanu markaa tilmaamo yaryar ka bixinaynaa waxyaalo yarar oo lagama maarmaana oo ay ugu horeyso maanta waqtigeennu ku jirno oo kale waxa weeyaan waqti abaareed dadku waqtiga abaarta xukuumaduhoodu hababka ay u dhaqaanna haddii khalad ka yimaado in laysu sheega wanaagsan oo laystoosiyo waxaan markaa iminka abaarta waqtigay tahay xoolaha oo kale waxaa loo sameeyaa wax la yidhaahdo restocking iyo destocking dadka markay xooluhu ka baxaan ee abaartu ka qaado kadib laga soo duugo ayaa waxa loo sameeyaa wax la yidhaahdo restocking kolkay abaarta galaan ee ay debiye waayaane ay xaadsiisan tahay sida maanta lagu jiro oo kale ee biyadhaanka la galana dadka xoolahooda ayaa dowladdu intay ka qaado ay u jahaysaa ama ha u qasho oo dib ha u siisa iyaga oo hadhow ha u magdhowdo ama ha ka xaraasto oo hadhow ha u magdhowdo ilaa biyaba uma hayaane ama meelaha ay ugu tala gashay oo ay iyadu markaa caws iyo biyo u dhigtay ha geyso oo qofkii daasaas u caawimo ugu baahan yahay labadii waqti yaa xukuumadda maanta joogta ee kulmiye iska galay dabadeetana labadaa waqti inaanay qorsho xumada xukuumadda kulmiye ee maanta joogta ayaanay taasi ku tusaysaa waxaa dhacday haddaba maalin dhoweyd in waqtiga maanta lagu jiro weygan gudihiisa ay xukuumaddu qaybisay xoolo waana restocking yacni dadkii xooluhu ka baxeen baanu maanta xoolo siinaynaa masalan waxaad ka soo qaadaa qofka 20 neef haystay oo biyo ula oo caws ula oo la silcaya oo 20 kale hoo la yidhi hoo la yidhi yacni waxa weeyaan labada 20aadba ha israacaan taasina waxay ku tusaysaa inaan meeshii qorshe ana xukuumaddan maanta joogta xukuumad ku socoto qorshe ahayn oo halkaa ay tahay in dee waqtigii laga qaadi lahaa xoolaha isaga qofka ee uu magaranaysaa wax la tari lahaa ayay yidhaahdeen halkan iminka gobolka awdal iyo maroodi jeexiyo yaa maalin dhoweyd xoolo lagu qaybinayey xoolaha la qaybinaya annagu waxaanu aragnaa dhammaantoodba inay ahayd hanti dabka lagu gurayo oo qofkii oo 20-kiisii u taagla ama 40-kiisii u taagla 40 kale hoo dee maanta waqtigeedii maaha laakiin waxaanu leenahay xukuumaddu ha kusoo noqoto qorshaha oo ciddii aqoon leh la tashato oo halkaa ha ka ambabirto ha ka dadaasho qodobkayga labaadna waxa weeye badin maayo maantae waxaa jirta lacago ay hay-aduhu inagu caawiyaan oo soo gala dakhli waddankeenna soo galaa lacagta hay-aduhu inagu caawiyaan dowladdeennu waxay ka cabanaysaa ama shicibkeennuba ka cabanayaa inflation iyo qiimo dhac iyo wax noocaas oo kalaa lacagtaas sidaanu annagu xogogaal u nahay waxaa jirta in hadday 100 hay-adood yimaadaan ama 100 hay-adood ama 20 hay-adood yimaadaan lacagta doolarka ay haysataan waxay ku subtaan dahab baanka dahabshiil markay baanka dahabshiil ku subtaanna si toosa hunba iyadoo doolara wasiirada uga qaadaan oo isticmaalaan taasina waxaanu odhan lahayn haddii baanka lagu shubi lahaa intaasoo dee wasaaradood wasaaradaha dalka oo dhan baanka lagu shubi lahaa marka lagu shubona baankii waxay u noqonaysaa dee wax maqananaysaa qiimihii rida halkuu doolarkan suuqa soo galay ka dalici lahaa qiimaha inay markaa jebiyaan ay ku shubaan baanka dowladda dabeetana shaqaalaha ha dhowto loo siiyo iyadoo lacag soomaaliya waa isku mid un haddii 20 dollar la siiyo haddii iyadoo sarifan la siiyo lacag soomaaliya laakiin waxaa meesha ku jirta inuu wasiirku iyadoo doolara keligii saxeexo oo dabeetana ay lacagtaasi gasho jeeb dad gaara oo aanay waddankaba toos u gelin haddana waddankii qiimo dhac mar labaad ay ku keento example yar baan idin tusayaa oo wasaaradaho dhan bay taasi ka dhaxaysaa ay wasaarad gaaruma aha masalan hay-adda FAO oo kale waxay inoo keentaa intaan anugu wasaaradaha deetaan ka aqaan umaan kulli ka soo qaadaya examplka waxay inoo keentaa masalan sanadkii laba goor ama kol iyo waxay inoo keentaa lacag talaalo iyo ku saabsan dawooyin dawada ay keentay hay-addu iyo tii ku jirtay miisaaniyadda dowladda in lagu soo iibiyo lacagta loogu daray ayaa isku dul dhinta
farsamo loo kala saarana ilaa imika waa la garan laayahay oo dee may kala saarin. Waxa kaloo jirta masalan sanadkii mar baa talaal loo baxaa xoolaha lasoo talaalayo oo kale dee kuwa dadkuna inay lamid u yihiin baan u malaynayaa ma huba iyada laakiin markaa talaalkaa loo baxayo waxa hay-addu ay keentaa qalabkii sirinji hadday tahay dawo hadday tahay talaalka laftiisii wax oo dhan iyadaa soo iibisa marka ay soo iibiso 900 oo kun oo dollar ayuu wasiirku keligii saxiixaa saxiixaa wasiirka keligii uu saxiixayaana horta waa mid khalada ee waa in lala saxiixay daa arrintu ku wanaagsan tahay markuu soo saxiixo lacagtaasi mar dambe la isma xisaabiyo lagama daba tago waxba lama sameeyo waayo hay-addii baa keentay qalabkii oo dhan 900 ee dollar meeshay maraana dee waa wax laga jawaabi doono wasaaraduhu dhan maanay ka siman tahay uma jeedo wasaarad keliya oo sida waa example maantan u soo qaatay marka waxaan odhan lahaa lacagta dollarka ah ee hay-aduhu keenaan ha lagala tashado dadka dhaqaaleyahanada ah dowladdu hab ha u samayso aanu dollarkaasi waddankeenana ku kharibin gacan dad keliyana aan u gelin oo dee uu waddankii galo oo farsamo loo dhiga ayaa loo baahan yahay waa qorshe xumaanta ay ka mid tahay taasoo kale waxa kaloo ka mid a masalan maamul xumaanta maanta joogta gobol baad arkaysaa laba isuduwe loo magacaabay nidaamkii dowladnimo innagu miyaynu dhisaynaa mise waynu burburinaynaa baan horta anugu waaban yaabaaba mararka qaar markii laba isuduwe loo magacaabayo gobol keliya miyaanay ka wanaagsanayn sida komaandku yahay ama dowladnimadu tahay in gobolkaa isuduwo keliya inta loo magacaabo wasaaradda uu dabeetana isagu xukumo iminka waxaanu haynaa gobollo loo magacaabay laba isuduwe masalan ceerigaabo oo kale wasaaradda xanaanada xoolaha sanaa gobolka la yidhaahdo laba isuduwaa loo magacaabo mid waliba taytalka isuduwe sito anugu siday u heshiin doonaanna dee ma garanayo ee kolley waa laga jawaabi doonaa marka waxyaalaha noocaas oo kale ah oo dhammaantoodba ku saabsan maamul xumo ay dalka ku haysa xukuumadda maanta joogta ee kulmiye ayaan maanta usoo yarbaxay gudoomiyaha xisbiga wadani hooyadiis halkan tacsi aan uga dirayo xirsi cali xaaji xasan aan tacsi uga dirayo haddaannu xisbi ahaan nahay guud ahaanna u dirayno aniguna shaksi ahaan aan doctor axmed cabdilaahi ahaan u dirayo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.